برسب قبل جسنا جنتشنر أحمد عثمان حسن ويهليان تلي ياشع إذا ماذا كلا دوان قبل كا يمسؤولين كلا بأي واحد ديجا ندى بورا اللي ذي يحبها قبل كسنة قارقود كتاجن كرمير كسابسن وكورجليدة حال ده هنولش الدبتة كتير تديجا ندى سي وحنا برسب كي وفتي جيسنا سعدال كود وكتاجي مقالوين ككرن رجاي يعرشيدا وقوب كاست سيديرن لوجو سودوي يوفتي جن سدوا كلا نديجا نكستبا برشدو كودغني هالكاسي وجو سوقد بيم baahiyaha ay ku kala duwan yihiin balse ay u qabaan dhinacyada nolosha aasaasiga ah sida nabadgelyada biyaha caafimaadka waxbarashada ilaalinta deegaanka iyo waxyaabo kale gudoomiye gobol waxaan kugu soo dhaweeyneynaa tuulada Rugay oo hoos timaada degmada Mayd waan ku soo dhaweeyna tuulada Maxalada Rugay ee wixii baahida aasaasiga qoraal ahaan ayaan idii ku dhiibaya dhinac kale na masuuliyiintii weelinaysay iyo bada saabka sanaa ayaa iyaguna waxay bulsho kastaba jawaab ka siinayeen hadba wixii laga maarmaan ah ay deegaanadaas kala kulmeen wax garadka deegaanka waxaan kugu dardaarmayaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo wadada tabca law dhamaan gacmaha la isu qabsado ka ceeri gaabo jooga iyo kamer jooga inay gacmaha isu qabsadaan wadadaas sidii looga shaqeyn lahaa waad ka sheegaysaan taariikhda ay leedahay maxaan ku raadahay inay Rugay waxa loo baahan yahay oo idinkana la idinku dardaaraya daayarta inaad waxbartaan iskuulada inaad geysaan caruurta waxbarato caruurtu markay waxbarasho keenaan deegaanka ay ka soo jeedaan hadhow waxbay ka bedelayaan hana laga fogaado waxyaabaha kala qoqobka keenaya laga fogaado mushkilad baa inta badan jirto reer walba hoos bay isku sii fiirsada horumar baynu ku ballami doonaa insha Allah iyo in jidkaasi aynu si wada jir uga shaqeysano waa mustaqbalkeenni wadakada iyo gobolkeenni wixii isku xidhaya masabaalanta kale inagu xidhay waa jidkaawey oo cid isku mid ah looga shaqeeyo fariimo badan baa nafarteen warkii aan nafarteen waan u geeynay maanta gudoomiyihii waa joogaa wixii tala bixina wixii wara wixii wax kasta waxa weeyaan uu idin joogaa waxaan u baahanahay in saldhigna nala siiyo inta wadu nala joogto oo wixii dambaaba dee qabata oo adarkaysa anaga aad u nama soo gaadhan nabadgelyaduna nama soo gaadho nabadgelyada dhexdeeda aanu ka samayna somaliland maanta dowlad xoog la tahay iyadoo wax walba baahi tiri karta iyadoo dalkeeda hanan karta iyadoo dadkeeda hanan karta waxaanu leenahay deyaanaan u oomanaan abni yar oo loo adeega oo waayeelka taageera waxaan leeyahay dadka reer Cirshiida muddo fara badan wax nimcooyinka Ilaahay bixiyo kuwii ugu wacnaaba Ilaahay idinku deeqay oo aan tacabid ku gelin ee deegaankiinii laga helay waxaa laydinka fadhiyaa wixii ku qabateen haddii aan salig buluus dhisteen lagu wareejiya haddaa gaarigii ambalaaska ahaa ee umulasadiina ama caruurtiina xanuunsata lagu qaadi lahaa lagu wareejiya haddii aad gaarigii buluuska loogu shaqeyn lahaa haysaan oo leedihiin annagaa sii qabano dahabkii baanu ka yiminay nagu wareejiya haddii aad leedihiin horumarkii deegaankan baanu lacagtii wax kaga qabanay nagu wareejiya maanta laydinkama fadhiyo idinkoo dad ajnabiya keena waxa lacagtii dahabka waxaanu siisanay itoobiyaanu dib ugu celino qaad baanu ka siisanay maantana annaga afaran bar isla taagan waxa u baahanay gacan dowladeed dowladu qofka wax qabsanaya wax la qabata madaxweynaha dalka yiri ceergaaba hadda ka timaadaan uma baahdina wax caawintaan dahabkii ka soo baxay ceergaaba baa cashuurta dalka oo dhan inta ka soo baxday airport ka dhoofay la yaabo waa dadkii dahabkii cirsi laga qaaday maanta aleedihiin waxaanu haysanaa biyaha naga xun waxaan naga xun meel bilays ma haysano waxaan ugu xun meesha waa meesha waxaas ka soo baxayna dalka lagu naaloonayo sida taliyaha qaybtu sheegana meel walba wax leeyahay maanta xaggaanu ka gaadhnaa cirshiide iyo dhulka dahabka laga helay haddaa dhulkii garan weydan anigu hadalka waxaan ku soo goynay waqti gaaban waa loo talin doonaa tashan weyde dowladduna go-aan bay ka gaari doontaa dhowaan baan anagu nimi aniga gudoomiyaha istuwaha wasaaradda tamarta maanta dadkan degaanku waxay ka saareen 520 qof waa jaaniba oo u dhashay dalka Itoobiya dadka inta badan 500 isaga soo saaray 900 laakiin qofkii ugu dambeeyay anaga ka qaadnay halka qofkii ugu dambeeyay halka anaga ka qaadnay dadka ballantooda waxay ahayd laba qodob bay nafareen qodobka koowaad waa in qofta mar jinnaba lagu arag meesha qodobka labaad waxaa bara saabka ee talaya qaybta iyo laamaha dowladda amniga inay cashida yimaadaan horta waxaan leenahay nebi aan loog soo gaadhnayaan ku gona gudoomiyartoodagaas cashida khayraadka dalka ku jira marka koowaad dowlad baa leh marka ku xigtarinta Ilaahay dajiyay baa ka faa'iideysata halka idinku kaga faa'iideysan lahaydeen waxaad tilmaanteen inay jannabi oo dhan halkan idinku yimi oo cid kale wixii ka faa'iideysatay waa alxamdulillaah maanta inaan isla fahannay dhibaatadu halkay ku jirtay inay nidaam xumo ahayd bilowgiiba baashu qalloocsatay
قالوا أنا إذا كأبو صلاها مردنا أن ما أنت وحبك هاي وحيد ذهب الكالا قضي وحيا الكالا قر ردنا وحبك هاي ونساكن هاي وحبت سكولي يقد سنين والعكتة اللي قد حي أما هل قالوا هاي لسبوس يا رو كد سنين معلنا هاي واحد دم بمو ذهك أجي سناوي عدة معدن قضاء سأشرع بس وقالتها وسارد وراقك سو قالتها كل يوم سو جوب تقبل كيس أمرتها شركة دواي إيمانة يعني قاربة سو صعدة كوكا لو إيمان دونان وحكو إيمان يعني نظام صحصن والأوجي هي عرشي ذا بيرسنت كل هاي نوع عادية وبرشد وحي كهل يساعد هاي أو قبل كيس كده عرشي ذا قبل كوه كهل لها أو ينقري وأنا يدي بحي هراي نوجا قصاري إنوجا قصارين هل كان هدي لهاي ده هذا ومركي نوجو الرئيسي وربحين بدن بينو كل لنقون دونا وحبدن هوس بينو سكورن دونا ديجامين عصبنا لما أقرأ وشابر سعيد على شابر بلشاوي هريال تي في عرقابو.